وادبسناي وادد ولالهن ما صبر كرنا المهن واي والله بالله ددك بركيس waxaan dhahnaa ilmihii ciidaya idinka naqan isrisaaseen muddo kooban socotay ayaa maanta ciidamo ka tirsan booliska degmada Yaqshiid iyo rag watay dareeska militaryga dawladda waxay ku dhaxmartay isgoyska Tawfiiq degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ilaa saddex askari oo watay dareeska militaryga ayaa ku geeriyooday goobta halka dhaawac uu ka soo gaaray qof shacab ahaa isrisaaseenta ayaa timid kadib markii rag ka tirsanaa militaryga oo tiradooda lagu sheegay lix ay boob ku bilaabeen haweenka qaadka ku iibiya isgoyska Tawfiiq isla markaana ay ku soo baxeen ciidamada booliska degmada goobjoogyaal ayaa inoo sheegay in xabadu ay bilaabatay kadib markii raggii watay dareeska militaryga ay ka war heleen in boolisku yimid goobta taasina ay keentay in isrisaaseen kooban ay dhexmarto labada dhinac haweenay ka mid ah ganacsatada qaadka ayaa inoo sheegtay in boobka ay ku hayaan ragga labisan dharka militaryga ay ku soo laabatay isla markaana ay qaati ka tagnaayeen kor inta dhacdadan aysan dhicin ay maalin kasta waa hal maalin maaha ha maalin kasta min ciidana dhanba haddoo inta soo marba wadna kurkuraana dilo ha wallahi heer waxaan gaarnaa ku dhaha ciidanka oo dhan ilaahu yaa hal qabri ku rugda aan dhahanno ilaahu dhinac naga mar rabbiyo ku yaa soo socdo ilaahu dhinac naga mari inaan dhahanno aan damacna haddana waxaan dhahnaa wiilashiino kale waa iska dhaaf ay maxaa sameeyaynaa waxaan wax yarood nol maalmeedkii laga raadiyaa bismillaahi hooyo ko intee soo mareen argaa naagtaas marduufta soo qaateen marduufta naagtaas markaa soo qaateen inta ay ka socdaan aa ku askare ta gacanta taageen ayakana inay qaateen ay u maleeyhaayeen waa ismaan dhaafeen naagtaana u leexday gabadha kabarkaan loo u leexday ka soo rkeen waxaa hays maxaa hayaa haytid maxaa hayaa markay dhahaysay halkale to ka xagay xabada u bilaabay nimankii ciidanka inta kusoo socdaan u arkay xabadi markaa sida loogu bilaabay iyaka mootay ku ordaayeene mootada markay koreen aa xabadi lagu dhufto dowladda waxaa ka codsanaynaa inay ciidankan wax dhacay dhinac naga marsiis haa waa dhibsanay waa dad walaalaheen ah ma ishabaari karno ilmaheen waaye wallaahi billaah dadka barkiis waxaan dhahnaa ilmihiina ciidaya idinka naqan haddana beledkii iyaaxu yaa noon yaa noo xukumaya qof kasta hadday tidhaaho allah kan waa ciidan haddii aan dhahno hooyo yaa magaalada noo xukumaayo ciidanka yaa magaalada naga dhicihaya cadowga yaa wax kastaa soo haweysaaye yaa geesi kasto haddii dhibaato ou noqoto yaa noo xukumaya magaalada dhibkaaday leedahay maogtaa hooyo waxaa ka codsaynaa dowladda inay dhibkan dhinac naga marsiiso oo wiilashaan meel noolaga saleey qof ka mid ah dadkii aan kula kulannay isgoyska Tawfiiq ayaa sidoo kale inoo xog huramay rag ku libisan dariiska ciidanka ayaa xawaatee dad maataa oo masaakiin oo ganacsanaya atee dhaceen haddee dhaceen meesha iska hor imaad yaraa ka dhacay sida afar waa ku dhimatay halna waa ku dhaawacmay inkastoo hadda oo yimid xawaatee maamul iyo meeshii dadka maatada maalin kasta waa la dhacaa waa la dilaa qof ma abayele shaar dowladeed oo aa lagu dhaca lagu andilaa dadkaana waa dad iska masaakiin oo ilmo korsi marduuf qaada qof xoaatee wax ka raadsanaya haddaa dhacdo wareer waa qofna xoaatee yac ka dhimi afar ilaa tan sacsaasee cabashii qaylo u qabaan inta badan haweenka ka ganacsada qaadka islamarkaana ku iibiya hareeraha waddooyinka ayaa qaati ka taagan askarta ka boobta qaadka ay iibiyaan waxaana dhacda haddii ay ka biyadidaan in dhibaato ay kala kulmaan askarta hubaysan zakariya axmed muuse tv ga shabelle مقدشو